wadaxaajood iyo falanqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. Kow, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19 Febraayo 2021, waxayna u tacsiyadeynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowga mashruuciinta ee waxyeelladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. Labo, sida uu qabo qodobka 20-aad ee dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. Saddex, dowladda federaalka iyo midowga murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Afar, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowga murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26 Febraayo 2021 oo berri. Bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 cishaa gudahood, waxaana loo xilsaaray guddi wada jira. Waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah. Salaam Bank wuxuu kuu fududeynayaa adeegsiga kaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeegan, garaac 886 akoonkaaga Salaam Bank lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac 887 akoonkaaga Salaam Bank lacagta aad la baxayso lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambeyn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.